dhinaca kalena gudiga deegaanka war cibraan oo arintaasii ka hadlay ayaa sheegay inaanu cabdiraxmaan diiri xaji ibraahin ahayn madax dhaqameedkooda waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal miidiyaha ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga wadani xalay uu war cibraan kaga hadlayay hadalkaasoo oo ahaa ugaas uu isagu dee meeluu nagu sameeyey garan mayne isagaa ka jawaabi doona haddii ilaahay ka dhige uu ku sheegayay in la yidhaho cabdiraxmaan diiriye ibraahin ninkaasoo beeshu meel ay ugaas ugu dooratay iyo meel ay ku calameen saaratay iyo meel uu wax ugu yahay toona aanay jirin halkakan waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay guddigii fulinta ee beesha war cibraan waxaan halka ka caddaynaynaa inaanu inanka ugaaska sheeganaya ee urur magacaabayaa ugaas inaan meel lagu caleema saaray iyo meel aanu ku dooranay iyo meel aanu madax noogu noqo iyo meel goob aanu ugu yeernay iyo caano aanu ku daadinay iyo beesha war cibraan oo isugu timi midna inaana jirin baanu halkan ku caddaynaynaa qofka bini aadankii hadduu doonayo oo madaxnimo doonayo meeshay leedahay buu u doontaa inankaas nooma soo doonan cid kale noogamay soo doonin gole uu ku yimo isagu wax ku doonayo aanu wax ku diiday madax ku sitana doona ma jirto mana aha ugaas cidina ma ugaasanin waddadeediina muu soo marin xisbi mucaaradihina ugaas hadduu dee isagu ka dhiganayo dee xisbiga ugaas ha sheegto annaguna ugaas ha yidhaahdo cabdiraxmaan cirro guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro markuu awood kala waayay wax kale ku walaleeyo iyo wuxuu kaabeel ka dhigto waxaa awooddiisi ku soo ururtay inuu reeri yahay ugaasyaan u sameynaya iyo madax dhaqmeyo aan jirin cabdiraxmaan cirro waxaan leeyahay war madax dhaqmadaad samaysaa kaambeyn kuu noqon maayo ololana kuu noqon maayo codna ku heli maysid ugaas meel lagu sameeyey aanu garanayn ama aanu isagu ogeyn meel lagu doortay ugaas baa la xidhay xaqdarro loo xidhay dee waxaan u malaynaynaa ninkaasi inuu nin doorasho u taagan yahay madaxweyne yahay ololihiisuna aanu ku habboonayn inuu maanta reero jira wax cusub u abuuro